wadada tabca ay isku xidhan magaalada xeebeedyada gobolka Sanaag iyo Ceergaabo waxaa baryihii u dambeeyay ka socday dayactir iyo ballaarin lagu waday wadadaasi. Wafdi uu hoggaaminayo la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa saaka booqday dhismaha wadadaasi tabca, waxaana kolkii ay wafdidaasi gaadheen halkaasi ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee dhismaha wadada tabca, iyagoo sidoo kalena booqday goobaha ay aadka u adag tahay isu socodka wadadaasi. Waxaana intii aanu ku jirnay kormeerkaasi halkaasi ku aragnay gaarigan waxa uu dib uga soo talaaraxay bartan oo ah buurtii muxuu ahaayey tabca, waana wadada qaybta aadka iyo aadka u xun. Waxa ay ku sigtay gaarigan inuu halkan ka dhaco, halkaasa Ilaahay ku qabtay. Waxaad aragtaan dhagaxaanta ku jirta, shaagagiisa kuwa hore waa laadlaadaan. Hadda waxa uu baahan yahay gaari xoog weyn oo ka saara gaarigan oo jiida ama wish, intaasna ma leh halkan. Kadib markii uu kormeerkaasi ka soo laabtay la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayay oo ay ka mid ahaayeen injineero, waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha wadada iyo sidoo kale guddida wadadaasi tabca ee gobolka Sanaag. Intaasi kadibna waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Warsame oo wafdigan uu hoggaaminayo la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta uga mahad celiyey. Maanta oo Jimcaha waxaa halkan ugu soo booqday wafdi ay ka koobeen dhowr xubnood oo agaasimo Jaamac Dhiilood injineer. Waanu ku soo dhaweynaynaa goobtan waa hawl ku hadhay, waa goobta ay noo marayso shaqadii wadada dib habaynta wadada tabca. Waan idin soo dhaweyn ku soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay fal iyo fadal. Aqoonyaha Khayri Cali Xakiini iyo injineer Axmed Mahdi ayaa ka sheekeeyey wixii ay wadada ku arkeen, isagoona injineerku faahfaahinka bixiyey baahiyaha kala duwan ee wadada tabca. Wadada waxaan soo marnay karinka ilaa rugay baan soconay. Wadadu waxay ugu muhiimsanahay u baahan tahay waxa weeye biyo mareen in loo sameeyo oo qodobka koowaad oo biyo laga jabiyo. Qodobka labaadna waxa weeye in buuxbuuxin loo sameeyo. Wadadani waa wado aad important inoogu ah. Haddaynu reer Sanaag nahayna, laba wado ayaa important inoo ah: wadada Burcu isku xidha Ceergaabo iyo wadadan isku xidha Ceergaabo ilaa Mayd. Waxaan leeyahay reer Sanaag, wadadaasaa idinkaga tagtay maahmaah idinkaga tagtay Sanaag iyo Burcu iyo wadada Mayd iyo Ceergaabo iyo maahmaah idinkaga tegin haddii la yiraahdo. Akhyaarta ka shaqeynaysay wadadan oo tacab aad iyo aad u badan geliyey iyo dadkii qurbajooga ahaa oo iyana tacab badan soo geliyey, waxaanu maanta halkan u nimay inaanu sii indhaindhayno tacab badan baan anaguna Hargeysa ka wadnay. Waxa halka aanu ka soo wadnaa in dadku ay ka qayb qaataan in mashaariicdii maxay ahayd iska wax u qabsa ahaa ama dadka deegaanka laga shaqeynayay iyo raashinkii inaanu soo furno ayaanu iyadana u soconaa. La taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa geestiisa ka hadlay baahiyaha ka taagan jidka tabca isku xidha magaalada Mayd iyo sidoo kale magaalada Ceergaabo. Waxaan maanta halkan ugu mahadnaqaynaa horta rugtan waxa weeye hawl ku hadhay qalabkii waa kan waa halkii shaqadu ka socotay. Waxaa halkan mahadnaqa koobaad aan ka siilaya xildhibaan Cabdi Warsame oo ah ninka u dub jiray ilaa maalintii qalabkaasi berbera ka soo baxay ilaa maanta dul taagan shaqada wada. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa yana guddida Sanaag iyo guddida qurbajoogada oo dhididkoodii iyo xoogoodii habeen oo maalin u taagan in wadadaasu bilaabanto oo socoto oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay jasaakulla khayr, maalinka khayr badan baa heli doontaan. Maanta horta waxaa nala socda injineer Axmed Mahdi oo ah ninkii aanu ugu talagalay shaqada bisha Ramadaan, shaqadii aynu ka qaban lahayn wadada, ninka injineerka ka ah oo u soo sameynaya wog balaankii aynu bisha Ramadaan ku shaqayn lahayn. Taa waxaan leeyahay guddideenna ku abshira, injineerki waa kan. Maantana waa soo wada maray ilaa dhool baanu soo maray, assessmentki waa wada sameynay, ilaa saaka waanu joognay. Waxaan leeyahay taa ku abshira. La taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha ka socda wadada tabca ee gobolka Sanaag. Reer Sanaag ama gudaha dadka jooga magaalada Ceergaabo ama Sanaag oo dhan oo aad moodid inta guddida mooye inta kale inaanay aad uga qayb qaadan wadada, waxaan leeyahay nimay ku hadhay hawlahaysaa maalintiini baa la taagan yahay. Waa maalintii adhiga laydinka baahnaa, waa maalintii xoogga laydinka baahnaa, waa maalintii shilinkiina loo baahnaa, waa maalintii taladiina loo baahnaa,
waxaan leeyahay halkan inji dheerka maamaha ka sheegay wixii wadada ergaabo iyo burca maamaha idinka ka tagtay iyay tabci maamaha ka tegin inta wadada la furayay maalinta waan dheerag baa lahaa ma samaysmayso tan qaar baa lahaa ma samaysmayso waxaan leeyahay wadadu waa samaysmay tii hore way samaysantay tanuna way samaysmaysaa maanta waxaan leeyahay reer Sanaago taariikhdu way qormaysaa ayaan taariikh xumo idin qorin oo weliba ragga u waaweyn ee mas-uuliyiinta ka ceer gaabo yaani taariikhdu idinka xumaanay wadada u soo jeesto dhinaceeda qabta gabagabadiina la taliya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland waxa uu mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha wadadaasi tabca inta kale halkan aan uga mahadnaqayaa waxa weeye ragga qaybta libaaxda ka qaatay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Saad Cali Shire waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda Ilaahay khayr xasanad ha ku geliyo aad buu wadada uga shaqeeyay waa ugu soo jeedaa waxaan leeyahay wasiir adigana deegaankuna ku mahadnaqayaa annuna waan ku mahadnaqaynaa ana gudida afkeeda ku hadlaya waxaan kala halka uga mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka oo isagana nambar taagan balana qaaday inuu qayb libaaxda ka qaato wadada usna waxaan leeyahay wasiir de waan kuwaga mahadnaqayna waxtarkaaga dambena waa sugeynaa kaaga horena waa aragnay de waxaan ku soo gabagabeeyaya inaan iyana waxaan kala halka uga mahadnaqayaa wasiirka ciyaaraha oo isagu diwaanin reer Sanaaga ee deegaan ahaan uga qayb qaata tala ahaan uga qayb qaata aad baan wasiirada ugu mahadnaqayna iyo xukuumadoodaba waxaan leeyahay hawlka madaalay laakiin wali waa hoggaadii Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceergaabo